kulanti waxaanu wanaagsan idin lahaantiin badaa wadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenni dhab ka hadal oo aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya naga soo gaaraya halkaasi oo la sheegayo in gobolka Tigreega dagaalo weji cusub ay ka bilowdeen iyadoo ilaa iyo maalinnimadii shalay ahayd la sheegayo in dagaalo kharaari ay dhex marayaan ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya oo markii hore isu gaashaan buuranayay ciidamada TPLF sidii meesha looga saari lahaa haddaba dagaaladani ayaa la sheegay inay kasoo bilowdeen kadib markii ay isku maandhaafeen ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya hub fara badan oo laga furtay kooxda TPLF oo ay ku jiraan taangiyada dagaalka sidoo kale waxaa la soo sheegayaa in gobolka oromada lagu dilay amxaaro fara badan oo ay xasuuqyo halkaasi ka socdaan wararka iyo kuwo kale oo badanba waxaa soo xuuraamay il gooni aana kula socday wariya barre ilkacase oo inoo faahfaahin doona barre soo dhowo gurad aad ba maadsan tahay dabaasha waan salaamaynaa taariikhdu waa 7-daad bisha janaayo sanadka 2021 gobolka Tigreega oo aan ognahay in dee dagaal culus uu ka dhacay welina dagaalo goosgoos ahay ka dhacaan oo ciidamadii federaalka Itoobiya iyo kuwan maaragtay Tigreega oo dhinacaha iyo kuwan TPLF u dhexeeyo dabcan hadda jabhada isu bedelay ayaa waxa muddo hadda in dagaalkii uu weji kale ama weji cusub inuu yeeshay waxaan ogeyn markii dagaalka waqooyiga Itoobiya uu ka bilowday inay soo galeen ciidanka Eritrea dabcan waxaa jiray heshiis ay wada galeen madaxweynaha Eritrea siyaasi Fawrki iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo tan iyo isbedelkii Itoobiya ka dhacay 2018 ee xukunka uu kula wareegay Abiy Axmed saaxiib aad isugu dhow ahaa iyaga oo heshiis laga gaaray colaad muddo dhex taagnayd iyo deegaano labada dowlad ay isku hayeen oo qayb ka mid ah lagu wareejiyay Eritrea madama marka siyaas iyo waxa weeye Abiy ay isku dhawaayeen markii dagaalka uu ku qaadayay Abiy gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega waxa uu u baahday in uu helo dalalka deriska ah uu ka helo maartay taageero inuu ka helo ama ugu yaraan in xuduudaha oo kaleeto si aysan ugu baxsanin dhankaas TPLF in uu heshiis la galo dowladaha tusaale ahaan Suudaan oo kale heshiis baa la galay in waxa weeye xadka aysan talaabin TPLF wax qoryo wata aysan kasoo gelin wax qoryo watana aysan kasoo bixin dhanka Tigreeg sidoo kaleeto waxaa la galay iyagana dhankan Eritreana heshiis buu la galay oo ah in ciidan qoryo wata aysan xagga u gudbin ayna soo galin sidoo kaleeto gudaha markii waxa weeye dagaalku uu bilowday toos waxaa dagaalka ugu soo biirtay Eritrea inkastoo xukuumadaha Addisaba iyo Asmara iyagu ay inkireen balse warbaahinta caalami ah oo sida Reuters oo kaleeto Mareykanka kaleeto satelliitka sawirro uu qaaday dhammaan dadba waxay muujinayaan ciidanka Eritrea in uu gudaha Itoobiya soo galay dagaalkana uu qayb ka ahaa laakiin intaasii wixii ka dambeeyay dad badan waxay isweydiinayeen Itoobiya iyo Eritrea oo muddo colaadii ay ka dhex taagnayd dad badanna ay ku dhinteen sida hadda ay soo kaashan karaan gudaha Itoobiya dagaal ka dhacay dad badan oo ah dadka falanqeeya arrimaha Itoobiya iyo maarta geeska Afrika waxay u arkayeen in ciidamadan labada dhinac ee Itoobiya iyo maarta Eritrea oo hore dagaal u soo dhaxmareen waxa weeye colaad daba dheeraatayna ay maarta ka dhaxownad labada dowlad oo u dhaxeysay in waxa weeye aysan heshiin karin oo hal meel aysan ku wada noolaan karin oo hal goob aysan ka wada hawlgali karin markii hore duruufta ku qasatay maadaama Tigreega la dagaalamayay Soomaalidu waxay dhahdaa cadawgiisa waa saaxiibka duruufta ay ku qasabtay markii hore in ay hal dhinac ama harsaf ay dagaal ku galaan iyaga oo waxa weeye Tigreega la dagaalamay si fiican laakiin markii dagaalkii Tigreega dagaalka lagu qaaday nimankii Tigreega intii si badan ay soo gabagabowday nimankiina ay duurka galeen dagaalkeen uu noqday dagaal jabhadeed waxaa soo baxay cabasho far badan oo laga muujinayay ciidanka Eritrea oo ah in ay hanti far badan oo Tigreega u lahaa inay waxa weeye ay boobeen taliyihii ciidanka Itoobiya ee fadhigoodu yahay gobolka waqooyiga Itoobiya laftiisa ayaa maqale xilli dadka magaaladaasi uu la hadlayay ka sheegay in ciidanka Eritrea ay waxa weeye boob fara badan u geysteen hantidii gobolkaasi taalay waxaa moodaysa marka laakiin dhanka dowladda federaalka maysan ka hadlin maamulka gobolka Tigreega ku meel gaarka loo magacaabay laftiisa ayaa isagu xaqiijiyay in boob fara badan ay ciidanka Eritrea ka geysteen gobolka Tigreega laakiin dowladda federaalka dhankeeda wax ka soo baxay ma jirin intaasi wixii ka dambeeyey ma jirin isku dhacyo toos ah oo waxa weeye dhexmaray ciidanka Eritrea iyo kuwa Itoobiya laakiin
salaahan hadda sida wararku ay sheegayaan xaddi darrada ahayd yey bilowdeen isku dhacyada labada ciidan u dhaxeeya kadib markii ciidanka Eritrea isku dayeen hub taangi ah oo waxa weeye TPLF ay lahayd oo laga furtay in waxa weeye ay qaataan oo ay dhulkoodii laadaan ta markay isku dayeen ciidankii military Ethiopia ee ku sugnaa goobtaasi ayaa hor istaagay oo wadooyinka ka xiray oo diiday in waxa weeye Eritrea ay hubkii ay qaadato halkaas horta isku dhacu oo ka bilowday waata wax yar halka dul istaagay ee ciidamada Eritrea bilowgiiba waxa lagu eedeenayay dhulkii ay baadhama ka mid ahayd inay iyagu la wareegeen dagaaladan haatan bilowday ee taangiyada ka bilowday ee aan dhulka markii hore ka bilaabanay maxaa la is oran karaa horta dagaalada hadda ka bilowday waa dagaal hubka ka dhashay waan sheegnay waana si faahfaahin doonaa laakiin xaggaas xuduud deegaan ay qabsan markii dagaalku uu bilowday taa waxay ku timid marka dawladda Ethiopia oo dagaalo ay ku furnaayeen oo de inta badan awoodeedii iyo xoogeedii iyo quwadeedii iyo hubkeedii iyo xeeladeedii waxay haysay isugu geysay gobolka Waqooyiga daali ka socday taa marka waxay qasabtay in Eritreanka ay si fudud waxa weeye dhul meesha ku yaalay ay kula wareegaan marka dagaalka mar halkaas hal dhinac markaas ka socday oo Ethiopia fursad ma haysan u haynin in ama dagaal ay la gasho Eritrea oo markaas de gudahiisa joogtaba ama waxa weeye halkaas uu dagaalka dhaco tan laakiin hadda markii la fiiriyo meeshu waa gobolka Tigray gudahiisa weeye labadan ciidan inaysan heshiinayn marnaba waa la ogaa oo ciidan hore u dagaalamay ay yihiin oo waxa weeye meesha ay kala joogaan ay aad u kala fog yihiin marka ciidankan Eritrea iyagoo markii horeba lagu eedeenayay in hanti far badan ay gobolkaasi ka dhaceen waxay muddaa ciidanka Ethiopia in ay waxa weeye dulqaadkii uu ka dhamaaday hubkii hadda taangiyada ay TPLF laga furtay ee ay damceen waxa weeye nimankan Eritreanka inay qaataan oo ay dalkooda ula gudbaan iyo ciidanka military Ethiopia ay ka xanaaqeen oo ay dhibsadeen taa marka waxay keentay in ay hor istaagaan ciidanka Eritrea halkaas horta isku dhaca ka bilowday Adigrad baa meesha xaddi horta markii ugu horeysay uu ka bilowday waxa weeye isku dhaca labada ciidan kadibna wuu sii fiday oo tusaale ahaan magaalada Maqala meel aad ugu dhow oo la dhaho Kawiha ayuu waxa weeye isku dhaca oo ilaa xalay uu ka socday wararka qaar xitaa ay sheegeen isku dhacyadu wali inay ka socdaan halkaasi oo labada meeloodba Adigrad iyo waxa weeye xaggan waxa weeye Maqalaba horta isfahamwaagii iyo waxa weeye damci ciidanka Eritrea ayaa ku fiday guud ahaan gobolka Tigreega dhammaan ciidamada federaalka Ethiopia waxaa lagu wargeliyay meelkay soo joogaan in waxa weeye ay fajignaan dheeri inay muujiyaan aadna loola socda dhaqdhaqaaqa iyo waxa weeye waxyaabaha ay sameeyeen ciidanka Eritrea lana ilaaliyo oo waxa weeye aad loola socdo hubka iyo hantida gobolkaasi ay qaadanayaan lala socdo oo aan loo ogolaan ciidanka Eritrea in hub iyo hantidii gobolkaasi Tigreega uu lahaa inay ula wareegaan ama aan ula gudbaan dhanka maaratay Eritrea taas marka waxay keentay in ciidankii Eritrea iyo kuwii Ethiopiaanka ay aad u kala shakiyaan oo shaki fara badan uu soo kala baxay xalay Maqala meelihii xalay uu dagaal ka dhacay gudaheeda ma ahayn meel u dhow ayay ahayd sida aan sheegnay oo ka baxsan magaalada oo dhaho Kiwiha oo meesha maartay isku dhaca xalay uu ka bilowday oo dagaal uu dhexmaray labada dhinac ilaa hadda ma jirto wax khasaare ah oo rasmi ah oo soo kala gaaray labada dhinac waxaa kaloo aan jin hawo yaraatee wax hadalaha iyo wax jawaabaha oo ku saabsan arintaasi oo labada dowlad Ethiopia iyo Eritrea ka soo baxay ma jirto sababtoo ah ceeb ay ku tahay ciidankii isgarabsanayay Ethiopia oo weliba ceeb waxay ku tahay Ethiopia oo markii hore sheeganaysay in ciidan Eritrea uusan soo galin gobolkaasi dagaalkii waqooyiga Ethiopia ka dhacayna aysan qayb ka ahayn in hadda ay dhahdo macnaha Ethiopia waxa weeye Eritrea oo hubkii gobolkaasi waxa weeye TPLF laga furtay waxa weeye dalkeeda ula tallaabaysa ayay isfahamwaa iyo dagaal uu ka dhashay ma dhihi karto horeyna dhacdooyinka faraha badnaa ee gobolkaasi laga sheegay ee dusha loo saarnay ciidanka Eritrea wax jawaab oo Ethiopia iyo Eritrea midna ka soo baxay ma jirin hadda lafirkeeda way ku adag tahay waxa weeye labada dhinacba iyagoo horey u amkaray ciidanka Eritrea inuu qayb ka ahaa dagaalka in waxa weeye ay sheegaan in isku dhac iyo dagaalo ay dhexmareen sababo la xiriira hubkaasi Eritrea ay doonaysay in dalkeeda ay maartay ula talawdo marka waa waji gabax waaye dawladda Ethiopia iyo Eritrea labadaba haysata si gooni ah waxay ceeb ku tahay dawladda Ethiopia
وحوي هذا هبيرته سكست أو الدجال أو ده حمر عيدك تبي كوا إريتريا أن شيء كرين دجال إنه دعي يوحى لسكوي ما دام هريب إنكرت عيدا كان إنه قريب كها دجال كوقي تبي وخسروا إلى هذا للشاعي مجهته وايو تمرك دجال كوقي تبي وكسر عدي تبي ألفنا واحد جبتي دول دفعك تبي إنه واحد جرتي والوضع ده نعم بقوله أيك للشاعين جرين هذا سما ما دام تبي أنا أيش شيء كرين دجال كاسي إريترين أيش شيء كرين إلا هلا هلا أما حوجها هلا لو حنقن دونان أما نقن كران كون مذح بنان وحوي الوضع ده نعم كم مذح بنان وحوي ورباهين مذح بنان أيش سوت بيسو أو أن هلا أو دواعيش سا أن ألو ده يعني نقن كران لكن الوضع ده نعم إلا هذا ما يصير كهذا ديارنا وما هن أنا إريك هلاان معقولنا ما هن إنك هذا. واضح إن هذا نحن عادنا دنكا هي ديجان أورامضة. وحالا شيء إن أم حارب هذا نقول لي. هذا محين فافين كائنا. أرتا لبقة وضبة أحمر هذا مدوين كودن بيأذ لوجو بيكسنه. وبنش يقول جمس كارهان قبل كان متكل لها. وأذ لوجو لا يا وضبة أحمرها هذا حريق وحتي كل سوينا ماله ويترز ويبحينك وبغضي. مالنا وقبل كان ولاجة أورمية. ويجن أذ لوجو بيكسده. سيد هذا وركو إن جوسو جاري يعني كمان يا قبل كا ولاجا اسمه عمل كا أورمضة دكمل لقوم جعابو أمورو أي واحد يقول لي ضد أحمرها إلى تبني أي جاري يعني بالي ورك قارو حيشي يعني إن أي كبدنيهن خسارها إن تاسي وحاج جرا صور رأد أفضل حن على صوب بنجيو وضد كهال كاسي يقول لي أحمرها ها يا لينا يا مرحبا ضد كان لينا طبعا وأورمو هاي أورمضة حكدو ليس إن أحمرضو أي سن جذها أورمضة كوي على النسامين سنقولنا هاي أورمضو دجانا بدن بيكون في ده وقبل كسماري ده أي كم تاعي وأود أي كليهين أحمرضو أنت بدن قومي ذها إتوبيا ما كله فيه أدى وحوي سجسو الجدان علبة ليه قومي ده أحمرضة وما كيس ياسده هذا يوحيبه أمسيته ما كله أجا تعصب وحكينا إذا إن قومي ذي أي لود علبان وأنقولنا حتى أدى مركي ذلك تجريه ودعي أحمرضو ضد بدن وتجريها أو شعبها أيه اللي يسي وسمع ارتقاب درنا يقول اللي يسي لولا طبعا ويسكوه يستن مركي هوري مركا أحمرضو هدي أي تمد إن لول كم إذا ديجان هذا كله إثيوبيا ديان كذا عن كم ذهين أما قبل كذا عن كم ذهين هدي وحوي أي سامين كوي عشان وعكين يس يجي برشيد قبل كاسي أصل هان إسكال هذا ما كسر جدة إن إسلايان ويا أحمرضو الله هان شيء إسكش عن إسا ما كسر تكتر وحي مسند يدو إن مرتي حق ولا ذهي وحوي لهان شيء هذول كأي شيء جنسا تاوي حكيلي سام مركز يفهموا يتدقلوا يخلاف إنه سوكر اللي حقوله برشيد قبل كأسهان كسر جديد كل هيد هي أحمر ذي أورمضة مركز مدونة يسوع إن ما كان أحمر ذاها إن جودها أورمي أي سامين كويشان مد دقالة مد جنعسي مد سياسات مد أيضا انتبه يقول أورمضة مركز أنت كدول يسوع يوحى يدون يسوع حوي إن أي كلا جابسوا oo waxa weeye ay gabi ahaanba saameynta axmaara ay ku yeelan lahayd gobolkaas ay yareeso waleega marka waa meelaha ay axmaaradu ku badan tahay weeye oromiya waa beerleyba u badan yihiin dadka halkaas ku sugan marka qofka duu beerleyn noqdo waxa weeye waxay noqonaysa dhulki inuu saameyn ku yeesho xoolo dhaqatada way ka duwan tahay qofka duu xoolo dhaqanayo inta badan kolba wuxuu tagaa meeshii roobka ama biyo iyo daaq la ayuu tagaa oo uu gurguura laakiin qofka beer leh ma guuro halku aslaxiisa iyo beerta ay ku taale umbuu deganaanaya halka umbuu ku dhaldhala oo ku noolaanaya oo saameyn uu ku yeelanaya marka beerleyda iyo xoolo qadada waxaasi u kala duwan yihiin dadka marka inta badan axmaaradaha ee gobolka waleega oromiyo lagu leenayo waa dad beerley ah weey waa dad halkaas ku nool waa dad ku dhaldhalay weey waa dad muddo ku noolaa weey oromada marka waxay doonaysaa inaysan saameyn ku yeelanin hadii marka loo daayo axmaaradu oo gobolkaasi ay muddo ku sugnadaan taa macnaheedu waxa weeye in saameyn ay gobolkaasi ku yeelanayso oromada taas ka soo horjeeda marka oromada weeye inta badan dadka waxa weeye maadaama gobolkoodii uu yahay gobolkaasi dadka inta badan talaabooyinka qaadaya ee axmaarada la yeelanay waata in si aynu daawadayaasheena sawir uga siino deegaanka waleega iyo ki hore ee marka hore axmaarada lagu xasuuqay jiray ee mataakal bal sawir guud ka si iyo meel ay ku kala yaalaan horta waleega waa isagu xaddu xad ah oo weelay axmaarada ma jirto laakiin Brinshin guulka gumis gar ahaan matakal axmaarada ayuu xad la wadaagaa oo axmaaradu lafkeedu waxay ku eedeenaysay in Brinshin guulka iyo oromada ay isu dhow yihiin isla markaana oromadu ay gacan ka sameeyso Brinshin guulka in waxa weey dadkan axmaarada lagu laayo gobolkan
حوي متكل كان مركب متكل يدو يفو دهي أحمرادو إن أي سامان كويشان وكويل هوان جلنا حدود بين اللي حدود بين اللي وكويل هوان جلنا دول ده ديسن وحكي قبلين أرنتن كهان دول ده الحين وأين يحوي فرصة الناس يساء أو ينافس حدا سك جول كان أن أقلنا أو حوي دتك أحمرادو اللي قلنا أنا بتبين لكن كان مجاري كلام وحكي لي أي سامان كلام وأقول إني وربهن تك حلان وفي العلم أي سامان وأي دول ده وباقان إن ما أرتي دتك اللهين أيه حوي اللي بتبينه maamulka oo ramada in ay ugu baaqaan in maar dadkaas la badbaadiyo marka labadan gobol ee way u kala fog yihiin ahmaarada laakiin waleega dhacdooyinka iyada ka dhacay inkastoo ay soo noqnoqdeen way kooban yihiin matakal baahd meesha marka dadka aadka loogu leen jiray oo isbuucba laga yaabo laba saddex dhacdo oo xanuun kulul oo ahmaarada la soo gaarsiiyo in ay waxa way ka dhacayeen ee ahmaaradii markii dambe in badan ka mid ah ay soo qaxday oo xiriir qaxooti oo wali maartay barshaguul gudigiisa ku yaala in waxa way ay hadda ku nool yihiin laakiin kaas hadda ahmaaradu ee culayska ugu badan haysta waxa way hadii xitaa ay waxa way in ay soo qaxdo ay damacdo dhulka ay waxa way soo mareysa waa dhulkii oramada way marka laba geeriyood way xagaan waa lagu leenaya haday soo baxaan waxa ka yabantay dhaxda in loo galo oo lagu leeyo marka meel ay u carayaan majid laakiin matakel waxay waxa way u helayaan fursad in aba gudaha gobolkaasi meel ka mid ah وهذا حيو قحوتي لو قسمي إن يكون ولادان أما أي وحوي ديانك أحمد هذا إنك يسئني سؤالا وهذا هاي دعوة ضيان هل كاسيا إن كسر جب جبين إن برنامج كنن وأنا وجهنا لإني دعوين كاسيا عصوت دعوتين يقوم يدا مع حاردة أو نقطتي هاد جد وعي مال والبا ويتوبيا كم إذا نلقو أقار سنة يو وحي ورر هي كسر كرد دعوين كنو جدا بيجي وحكلاس عندهن تان برنامج كنن دبك هذا وبهذا دبك هذا لو اسكت دوبان ودين كجسي تجيسه في أمان الله.